بسم الله الرحمن الرحيم ظهور وناغسان دادكنا دقستان ايو دامانتين باكو سو دوادا قضبادا وراركا رادا ياها كلمية ماانتنا وحا اوغوا وين دولة دا سوماليا او شاكتا ان شير كردوسا مرهب او كوقب سومي دونا وقتي لو بالاما اي شعب كردوسا مرهب او كدقاي ان لغا شاقيا فشلين تا شركاسي ciida ma ka tirsan booliska Soomaaliya oo burburin ka wada qabuuraha qaranka oo ku yaala degmada Hodan ayna ku aasan yihiin meedad dhawaan la duugay dadka ku ganacsada hareeraha iyo afaafka hore ee dekedda magaalada Muqdisho oo maanta dhigay dibad bax cabasho ah iyaga oo xiray in muddo isku socodka wadadaasi galmudug oo ku dhawaaqday in deegaanadeeda uu ka bilowday howlgal looga saarayo Al-Shabaab ayna ka qayb qaadanayaan diyaarada dagaal wabiga Shabeelle oo mar kale qarka u saaran inuu ku fataho magaalada Baladweyne iyo tuulooyinka hoostaga xilli dadka magaaladaas ay cabsi weyn soo wajahday kalluumaysato u dhashay waddanka India oo muddo bilaa ku xayiran magaalada Berbera ee Somaliland dawladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo dheeraada geysa gobolka Gado kuwaas oo loogu talagalay inay la dagaalamaan Al-Shabaab Faransiiska oo awood military ugu hanjabay Turkiga xilli ay sii xumaanayso xiisadda kala dhaxaysa waddanka Greega iyo daadad ku fatahay Kuuriyada Waqooyi oo laga cabsi qabo inay waxyeeleeyaan warshadaha soo saara nukliyeerka Madgala ku cel Warbaliyo waran maxaan kaaga waramaa xaaladda dalka de marun baad rabtaa misabeen run baan rabaa been raad male kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba mar kale duhur wanaagsan waa khamiis 13ka bisha 8aad sanad 2020ka warka duhurnimo ee radio kulmiye waxaa si wada jira u soo jeedinaya anigoo amaaliye ahmed saciid ahmed isla ahmed ayaa warkeena duhurnimo soo saaray ku soo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhameystiran aan ku bilownay shalay waxa magaalada muqdisho kulan ku yeeshay madaxweynaha galmudug ahmed abdikaari qorqor iyo xubnaha gudiga farsamo ee loo xil saaray inay ka shaqeeyaan amma ay ka soo talabixiyaan qaabka ay noqonayso doorashada dalka xilli loo balansan yahay in 15ka bishan wajiga 3aad ee shirka dhuusamareeb uu ka furmo magaaladaasi guddigaasi oo warbaahinta la hadla waxa ay sheegeen inay diyaar garoobeen isla markaana shirku uu ku dhici doono waqtigii loo ballamay haddaba shacabka ku nool magaalada dhuusamareeb ayaa arrintaasi ka hadla waxaana ay sheegeen inay u diyaar garoobeen soo dhaweynta wafuudda iyo madaxda shirkaasi ka qaybgalaysa iyagoo oo ka digay in la fashiliyo shirka ama dib u dhac uu ku yimaado wariyaha ayaga maxamed cabdiweli tooxu ayaa warkan ka soo diray magaalada dhuusamareeb iyadoo 15ka bishan oo ku beegana maalinta sabtida ah la filayo in shirka madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ku yeesheen magaalada dhuusamareeb ayaa arrintani waxaa ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimadda dowlad goboleedka galmudug qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada dhuusamareeb ayaa waxay ku baaqeen in la qabto wejigii loogu talagalay wejiga 3aad ee shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka jira dalka sidoo kale shacabka magaalada dhuusamareeb ayaa sheegay inay u diyaar groobeen soo dhaweynta wafuudda imaanaysa caasimadda galmudug ee dhuusamareeb waxaan ku baaqayaa shirkaas uu u diyaar galino hadda reer dhuusamareebna inay si degdeg ah shirkaas loo ogolaado oo la isugu yimaado xoolihii waa diyaarin guryihii waa diyaarin alaabtu waa diyaarin yaana plantana kaga bixin dadka soomaaliyeed waxay ku heshiiyeen afto mar labaad in shir saddexaad la isugu yimaado sareeb oo dowladda soomaaliya u dhisaayo waxaan ka codsanayna u diyaar galno inay isugu yimaadaan dadka meesha waxaan ambaaranaynaa ninkii ka shaqeeya shirkaas inay isugu yimaan waayo madhaan baxyaan subinayna waana dad dagaalamayna haqa aan jeedinaya wuxuu yahay in sidii lagu ballamay iyo waqtigii loo asteeyey iyo sidii jadwalku ahaa inuu ku hirgalo la iskuguna yimaado si loo helo wax midhadhal ah oo soomaaliya oo dhan meela joogtaba oo lagu wada qanacsan yahay si weynaan ugu diyaar garoonay sida horeba loo ogaa wax kastaba in anagu haddii dhinaca amniga tahay dhinaca martiqaadka soo dhaweynta waxaasoo dhan waa diyaarsan yihiin waxaana loogu diyaarsan yahay si heer sare ah wallahi horta dib u dhuc labo kale yahay mid oo aan shirki ku baaqdo iyo mid oo ama maalmo ama saacado ama wax la mid ah waxaas wax ku dhibo ay leedahay ma jirto oo waa cillad farsamo balse waxaan aad iyo aad uga walwal qabaa oo aan dadka dhammaantood dhinacyada kasta hadday dowladaha xubnaha ka yihiin ay tahay iyo hadday dowladda dhexe ay tahay iyo hadday siyaasiyiinta ay tahay iyo hadday baarlamaanka heer federaal ay tahay inay kulligood dhammaantood ka shaqeeyaan sidii ku hirgelilaha shirkaasi dhuusamareeb midkaan dhammana hadda inkastoo waqtigii hadda gabagabaya ma aanan maqal meel uu ku baaqday waana soo dhoweynaynaa inuu dhaco waxaa ku jirta danta dadka iyo dalka ayaa ku jirta
in la wada hadlo oo la soo soo dhaweeyo sidii shirarka horeba maaragtay dhacdo kale in wixii dhimana la dhameystiraad baan soo dhaweynayaa waana qabsoomi doonaa insha Allah ta'ala dhinacyada siyaasadda dalka Soomaaliya ayaa shaki weyn waxay ka muujiyeen qabsoomidda wajiga saddexaad ee shirka ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxyaabaha isbedelay kadib shirkii Dhuusamareeb ayaa waxaa ka mid ah inuu meesha ka baxay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qayre oo shirka qayb ka ahaa shirkan ayaa si weyn indhaha loogu hayaa iyadoo loo arko kulan lagu jaanagoyn doono halka ay u jihaysan doonto xaaladda siyaasadeed ee caakiran ee ka taagan Soomaaliya Maxamed Cabdiweli Tooxow idaacadda kulmiye Dhuusamareeb tirsan booliska Soomaaliya ayaa burburin ka wada qabuuraha qaranka oo ku yaala degmada Hodan kaas oo ku aasan yihiin meedad dhawaan la duugay waxana qabuurahaas ku aasan meedad iyagu toddobaadkan dhexdiisa lagu aasay arintan ayaa fajac ku noqotay dadka deegaanka Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan ciidamada booliska Soomaaliya ayaa maanta burburinaya qabuuraha Cabdirashiid ama qabuuraha qaranka oo ku yaala xaafada Tarboonka ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ciidamada ayaa la sheegay inay doonayaan burburinta qabuuraha kadib in ay darbi ku wareejiyaan lamana ogo ilaa yahaatan sababta ka dambeysa waxa haatan ku soo beegay burburinta qabuuraha qaranka oo sanado badan dadka lagu aasayay xilliga la bilaabay burburinta qabuuraha ayaa waxa goobta ku sugnaa gudoomiyaha degmada Hodan ee taliyaha booliska degmadaas waxa goobta ka hadashay hooyo tagtay xilliga ay maqashay in ay burburin ka socoto qabuuraha oo wiilkeedu uu ku duugan yahay 29 cisho oo kaliya qabuurahan ayaa dadka lagu aasiyay sanado badan waxaana la sheegay in markii hore dhulkaasi uu bixiyay Allah u naxariistay madaxweynihii labaad ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaake kaas oo la sheegay in asagaba uu ku aasan yahay isla wararka Muqdisho ayaan ku guda jirnaa dadka ku ganacsada hareeraha iyo afaafka hore ee dekedda Muqdisho ayaa maanta dhigay dibadbax cabasho ah oo uga cabanayeen ganacsiyadoodii oo ay sheegeen in ciidamada ka tirsan booliska Soomaaliya ay gibi ahaanba burburiyeen in muddo ah ayay xireen isku socodka wadada hormarta afaafka hore ee dekedda Muqdisho Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warbixinta warkan soo jeedinaya ciidamada ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa burburin ku sameeyay goobo ganacsi oo ku yeela agagaarka dekedda Muqdisho goobaha la burburiyay ayaa waxay isku jiraan maqaaxido iyo sidoo kale goobo lagu iibiyo shidaalka ciidamada ayaa guud ahaan badiiday in lagu ganacsado agagaarka dekedda Muqdisho waxaana taasi ka soo horjeestay shacabka markaasi goobahooda ganacsi la burburiyay sidoo kale haweenka qaadka iibiya ayaa ka mid ah dadka markaasi loo diiday in halkaasi ay ku ganacsadaan waxaana maanta ay dibadbax ka dhigeen agagaarka dekedda Muqdisho qaar ka mid ah shacabka laga burburiyay goobaha ganacsi oo dibadbax ka dhigay isgooyska xamar jajab ayaa waxay sheegeen in goobahooda ganacsi ciidamada booliiska ay burburiyeen islamarkaana uu soo amray taliyaha booliiska Soomaaliya sida ay sheegeen dibadbaxyaasha waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi maanta waxaa na qabsatay baraka cusub inaan lagu qabto oo cidna haysatana aan fahmi waayno gudoomiyaha hadda u tagna idimahaas uu yiro taliya booliis uuna daneen waayo taliya saldhig uuna madaxo burjikayaasha uu naga gadiyo adeertaana waa ganaa taliyahan saldhigga waa ku cusub yahay ma naqaano qof nagu soo diray iyo qof lacag soo siiyey oo dhahay lacagtan qaado dadkan meesha ka buri ma noqon afaaras adeertaa waa la yaabanaa marka walaalayaalow qofkii noo gargaari karo iyo taliyayaasha meesha joogaanba waxaa ka codsanaynaa dad iska masaakiin aanaanay dad agoon iyo waxyaabahaasna meesha waa buuxaane iyo dad masaakiin oo meelaha ka shaqaysanin marka waxaa jeclaaleen in wax noola soo raaso aye waxaan ka mid ah maamooyin ka shaqeeya dekedda Hurdeeda waxaan ka cabanaynaa inaa ciidanka dhibaato nagala soo oo nagala soo kulantay inay burjikooyinka naga haraantiyaan ilmaha mana haysanaa dad danyar ahaanahay waxa ma haysano taliyaha saldhigga booliska waxa dhanaan ka cabanaynaa waxaan ka banaanbaxo haynaa
taliyaha booliska aan ka banaan baxo wayna ordi waxaan isugu jirnaa jaadley waxaan isugu jirnaa maqaayadley shidaalley wax walbaa isugu jirnaa ilma agooman haysanaa dad waayeela haysanaa meela haysana ma naqaano halkaas hashaa uga raadsada taliyaha booliska naga duusha nin kalale ugu rafa maa annaga waxaan haystaa waa taliyaha booliska cajaar aan haysta dowladdu waxaa nooga qabato madaxweynu waxaa nooga qabto inta madaxa ummadda soomaaliya waxaa nooga qabato dhowr jeer oo hore ciidamo ka tirsan booliiska soomaaliya ayaa burburiyey goobo ganacsi oo ku yaalla hareeraha waddooyinka muqdisho inkastoo muddo kadib dib loo soo celiyey ganacsigii la burburiyey kalluumaysato u dhashay waddanka indiya ayaa muddo bilaha ku xayiran magaalada berbere ee somalilan cabdiraxmaan sheekh xasan ayaa warkan soo diray sida ay daabaceen warbaahinta dalka hindiya waxaa laga deerinayaa xaaladda 8 kalluumaysata oo ka soo jeeda ismaamulka tamil nadu ee hindiya kuna godoosa magaalada berbere ee somalilan waxaana ay doonayaan in dib loogu celiyo dalkooda kalluumaysatada dhibaataysan ayaa waxa ay kala yihiin kith travel oo 72 jir ah fis wanathan oo 74 jir ah wiilkiisa jaran oo 22 jir ah muthikrishnan oo 82 jir ah munimaran oo 43 jir ah brabhu oo 72 jir ah iyo surish oo 53 jir ah dhibaatooyinka heysta ayaa lagu sheegay inay ka mid yihiin cunto iyo hoylaan isla markaana ay la daala dhacayaan xaalad nolol xumo oo uu sababay xanuunka coronavirus dhaqdhaqaaqa u dooda xuquuqda kalluumaysatada tamil nadu ayaa dowladda hindiya ka codsaday in la soo badbaadiyo xirfadlayaashan oo la tilmaamay inay somalilan ku tageen qandaraas ay la galeen shirkad deeran furmugan oo ah qareenka u doodaya shakhsiyaadkan ayaa waxa uu sheegay in shaqooyinkoodii ay curyaamiyeen safmarka coronavirus ma jirto ilaa hadda wax war ah oo ka soo baxay somalilan oo ku saabsan warbixinta lagu qoray tamil nadu ee sheegaysa in kalluumaysatadan u dhashay dalka hindiya ay dhibaatooyin kala duwan ku haystaan magaalada berbera cabdiraxmaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay oo warbixinta warkaasi noo soo jeedinaya galmudug ayaa ku dhawaaqday in deegaanadeeda ay ka bilowdeen howlgal looga saarayo al-shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka mudug iyo sidoo kale gobolka galgaduud madaxweyne ku-xogeenka galmudug cali daahir ciid oo warbaahinta la hadla waxa uu sheegay in howlgalkan ay ka qayb qaadanayaan ciidamada milatariga soomaaliya booliiska iyo nabad sugidda oo iskaashanayo waxaana uu sheegay in dhinaca diyaaradaha ay howlgalkan ka qayb qaadanayaan dowladaha taageera soomaaliya waxaan si rasmiya u shaacinaynaa maanta laga bilaabo maanta waxaa bilowday howlgalkii dib u xoreynta deegaanada la haysta ee galmudug waxaana ka qayb qaadan doona military nabad sugid boolis dhammaan ciidamada qalabka sida sidoo kale howlgalkaas waxaa nagu caawin doona saaxiibada soomaaliya oo dhanka sare ama cirka naga taageeri doona howlgalkan waa bilowday waana la xoreynaya deegaanada maqan madaxweyne ku-xogeenka galmudug cali daahir ciid ayuu kaasi ahaa uu ka hadlayay howlgalka sidoo kale wasiirka amniga galmudug axmed macalin fiqi oo isnaalkaasi ka hadla waxa uu sheegay in galmudug hadda wixii ka dambeeyay ay xooggeeda isugu geyn doonto sidii shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin galmudug webiga shabeelle ayaa mar kale qarka u saaran inuu ku fataho magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan iyo tuulooyin hoostaga xilli dadka magaaladaasi ay cabsi weyn soo wajahday cismaan aadan carays ayaa warkan soo diray qaar ka mid ah qoysaska ku dhaqan tuulooyinka garaash leebow dherkeenta dhanka waqooyi ka xiga magaalada beledweyne xarunta gobolka hiiraan ayaa walaac badan ka muujinaya sarakaca labadii maalmeed ee ugu dambeeyey ku imaanaya webiga shabeelle taasoo ay sheegeen inay jareen waddooyinka ay u soo mari lahaayeen magaalada iyadoo sheegay in markaasi ay matooradii ay kala baxeen hareeraha webiga kadib markii ay maalmihii ugu dambeeyey saraha uu soo kacayay biyaha webiga shabeelle qaar ka mid a beeralayda ayaa waxa ay ii sheegeen inay haatan bilaabeen inay gaaraan deegaanada taagaga ah si ay ugu badbaadaan halista ka dhalan karta fataada biyaha webiga shabeelle oo dalagii fara badan oo isugu jira misigo galley ay ka jareen biyaha xilli ay beeralayda haatan rajo wanaagsan ay ka qabeen inay ka soo kabtaan dhibaatooyinkii kala duwanaa ee fataada biyaha webiga shabeelle u geystay sanadkii tegay dhibaato fara badan ah ka taagan waddadii oo ay naga jiraan beerihii dagaalkii mar dhow aan abuurnay sidoo kale isagana wuu naga baaba'ay wax yar ah hadda kasoo wareegatay biyibaxda hadeertaan 6% wax saase hadeertaan biyihii waddada way jiraan waxaan rabnaa intaysan biyaha nagu soo badanin inaa dhinacaas iyo dhagaxa u guurno meeshaan waa ku dhawaatoonni biyihii way nagu soo fuudhayaan
marka inaan maharna oo beertii beertii wixii awrun dhana way naga jireen marka waxaan jecelnahay ina oo ka guurno biyahan oo ay guurno meel kor ka fuulna ayaan jecelnahay cabashadan ayaa imaaneysa xilli raadadkii fataada biyaha webiga shabeelle weli ay ka muuqato tuulooyinka ku dhowdhow magaalada Baladweyn caruurta gobolkiina ay degaan dadka beeraleyda ah oo noloshooda ay ku tirsan tahay wax soo saarka beeraha Cismaan Aadan Cariis Urbaahinta KNN Baladweyn dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ciidamo dheeraad ah geysay gobolka Gedo kuwaas oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan la dagaalanka Al-Shabaab diyaarada ayaana ka qaaday magaalada Muqdisho iyaga oo geeyay digmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya mar kale. Diyaarad sidee cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka gaar ahaan guutada liyareeda Gorgor ayaa ka degtay degmada Doolow ee gobolka Gedo ku dhawaad 100 askari oo uu horkacayay taliyaha xasilinta gobolka Gedo Bakaal Kooke oo maalmihii la soo dhaafay ku sugnay magaalada Muqdisho ayaa lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolkaas. Waxaana dadkii soo dhaweeyay ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Gedo Ibraahim Nuur Xaaji Macallimu iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah maamulka gobolka Gedo. Taliyaha xasilinta gobolka Gedo Bakaal Kooke ayaa sheegay in Al-Shabaab laga saari doono gobolka Gedo waxa uuna fariin culus u diray dadka ku sugan Gedo oo uu sheegay in ay bixiyaan warbixinada gobolka. Loomana ogolaanayo deegaankanaga cidda warbixinta siinaysa ee ku nool deegaankana ayna la xisaabta baan gelinaynaa insha Allahu tacaala. Nimankaas cada weeye gacan baa laakiin loo fidiyey dhalinyaradaana oo la khalday weeye waxaa u furan inay dowladooda ku soo biiraan oo ka waantoodaan fikirkaas khaldan laakiin inay dadka iyaga hadadaan ciidan ka yeeli mayso shaqadoodana waa la qabanayaa insha Allahu tacaala. Andi ballaaran oo lagu seexdana uu ka dhici doonaa deegaanka biidinlaahi kariim dowladda ugu soo jeesatay annagoo waa fulinaynaa waa beertaas oo in dadka iyagu andi ku seexda ah. Dhammaan degmooyinka gobolka Gedo waxaa gacanta ku haya ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya hase yeeshee waxaa xusid mudan in deegaano ka mid ah gobolkaas ay joogaan Al-Shabaab oo mararka qaar weerara fariisimaha ay gobolka ku leeyihiin ciidamada dowladda. Halka warkaasi aad kala socotaan waa radio kulmiye magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay in Faransiisku uu sare u qaadi doono militarigiisa ku sugan biyaha Mediterranean-ka xilli ay sii kordhayso xiisadda u dhaxaysa wadamada deriska ah ee Turkiga iyo Greega. Biyaha lagu muransan yahay ayuu Turkigu damacsan yahay inuu ka soo saaro shidaal isagoona u soo diray maraakiib taasoo sare u soo qaadaysa xiisadda kala dhaxaysa Greega. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu madaxweyne Macron ku sheegay in maalmaha soo socda uu xoojinayo ciidamadiisa jooga halkaasi isaga oo sheegay inay la shaqeynayaan kuwa midooda Yurub oo ay qayb ka yihiin kuwa Greega. Dowladahan ayaa xiisadda u dhaxaysa Ankara iyo Athens ayaa waxa ay labadooduba ka wada tirsan yihiin ururka NATO. Ugu dambeynna sawirro lagu qaaday dayax gacmeed ayaa muujiyey daadad xoogan oo ku fatahay Kuuriyada Waqooyi inay waxyeelo u geysan karaan warshadaha soo saara hubka nukliyeerka. Websayd ka faallooda arrimaha Kuuriyada Waqooyi ayaa daabacay in dayax gacmeedkan oo ah mid ganacsi uu sawiradaasi soo qaaday intii u dhaxaysay 6 ilaa 11kii bishan August. Xadka labada Kuuriya kala qaybiya ayaa ka mid ah meelaha uu roobka xoogan ka da'ayo iyadoona la sheegayo inay tahay mid ka mid ah taariikhda roobka ugu xooganaa ee ka da'a labada Kuuriya. Khubarow dhashay Mareykanka ayaa dhankooda sheegay in cabsi weyn ay ka qabaan inay tahay in daadadkani ay waxyeeleeyaan warshadaha soo saara hubka sida waaweyn wax u gumaada ee nukliyeerka. Guud ahaan warkood kala socoteen idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho waa naga intaas waa farsamadii dalaalay nabadgelyo.